madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane abdicasiis xasan maxamed laftagaran ayaa hoyga isugu deganyay magaalada waajid ee gobolka bakool ma isu kulan kala weeldhaday qaybo shal duban bulshada magaalada waajid sida odayaalka hooyooyinka dhallinyarada iyo culimaa udiinka kulamada may diiradda laka saaray sidii walanku qabada lahay baahiyo ku jara degmada wana landardar geliyi lahay sidii bulshada lanku qaadan lahay dhibaatada argagixisada al-shabaab iyo ka hayan guutaan gobolka bakool gaar ahaan degmada waajid oo muddo ku badan siyaasan iyo go-doobiyeen qaar ku mid ee ku qaybgalayaalka kulanka iyo madaxweynahan kuma hadnagay dadaaladuusu ka biyahay sidii bulshada degmada waajid iyo un helan lahaayeen adeeg dowladeed oo dhammaystiran safarkiin ka horreeyey ee weejidka kooy madaxweynaha walbadan ku qabaday baahi oo ay ku jaray degmada dhinniyada walbarashada caafimaadka iyo hirgelinta mashaariic horumarineed madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane abdicasiis xasan maxamed laftagaran iyo bulshada degmada waajid oon kuma hadnagay dadaalkiiyo la garab suruniin maamulka degmada iyo guutaan dowlad goboleedka koonfur galbeed maynuse madaxweynaha dhinaca kale usu xusay intii cabashooyinka iyo hagudbiyeen bulshada sidanka dhowr lanku qabado doona dowlad goboleedka usu hogaamiyowna iyo wada qorsho dhibaatada al-shabaab lagu ka gaadow shacabka ku nool guutaan koonfur galbeed gaar ahaan gobolka bakool iyo go-doomiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka koonfur galbeed maxamed abuukar cabdi oo kulamada madaxweynaha uusa qayb ku hay iyo markii kulanka ha dhammaaday kureed warbaahinta dowladdan ku warbi walyaabogay diiradda laga saaray bismillaahi raxmaan raxiim mayba may lahay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya uu ka kulamo la weeldhaday bulshada reer waajid oo niska jiran odayaasha dhaqanka ururada bulshada iyo dhallinyarada kulamadaas u haayeen kulamo is-xog wareysi oo madaxweynahanka ku urgalaay mise xogtiga ku wareysadaay qeybaha shal bedelan degmada waajid sidiisan la soo cotag madaxweynaha mayba ka deerigeeka maylahay booqasho degmada waajid taasoo caleem saarkii golihii deegaanka degmada waajid cusubay kulamadaas intanka badan way ku saabsanaayeen is-xog wareysi ka aadan arrimaha amniga horumarada la sameey iyo isla saas oo kale ni baahiyaha iyo dhibaatooyinka jara iyo caqabadaha jara si lan ogaada lahay odayaasha dhaqankii ururada bulshada raydka iyo ma inkuma hadnagana madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya booqashada sugukooy degmada waajid iyo isla saas oo kale horumarada degmada ka tallaabsatay muddooyinka inka dambeeyey oo xaqiiqdii may lahay horumado badan ka tallaabsatay horey ballanqaadiyay madaxweynaha sameyne kumid hayti dhinac maamulka amniga iyo horumarinta laka sameeyey guud ahaan qeybaho shal bedelan oo may leerahay degmada oo kumida tani may leerahay ciidamadii oo horey magaaladan ruugii lanqaramayay may leerahay xaquuqaad joona helahayaan isla saas oo kale ni meelihii adeegyada la kabiyi jaray inay lan sameeyey isla saas oo kale bulshada reer waajid iyo mayla madaxweynaha iyo xukuumaddiisan kuma hadnaganaha sida inka suurta geliyay inay may leerahay golo deegaan iyo hoos ku doordeen dhisadaan taasoo may leerahay gacmoyin way ku jeysadeen isla saas oo kale mayba ku codsadeena madaxweynaha qeybaha ku dhiman oo kow ku ata dhinac amniga anay may leerahay dowladda wal ku qabata taasoo dadaalo badan la kabiyey isla saas oo kale dhammaystir iyo codsadaan oon ka weynta sidiisan la socotaan jidadka iyo go-doonnada ka jara degmada si laka furan lahay madaxweynaha iyo mayn ballan qaaday inay horumarada la sameeyna la sii wada doono isla saas oo kalena may leerahay abnigana anka baaqay inay bulshadana qaybtiyo ku qaadan lahayta diyaaran aan diyaar garowda dowladdana qaybtanka muhiimsan iyo ku qaadan doonta siday lan furan lahay jidadka shal bedelan mise xagalow magaaladan si gaare jidkan dhahay baydhabe iyo waajid si lanka furan lahay ciidamada amnigana aan diyaar garowu doonaa dowladda koonfur galbeedna diyaaran inta si lanka furan lahay ururada bulshada rayd isla saas oo kale dhallinyarada ku mid hayta iyoona qeybaha iyo codsadeen ani baahiyaha dhinaca oo garoom sports iyo qaban ani lan daboola iyoona kuma hadnagan sida dhallinyarada qeyb un ku naqatay golaha deegaanka iyo qaybtanka muhiimsan kuyin hooyooyinka ku mid hayeen iyoona kuma hadnagan anioo markiin ku horreytay taariikhda iyo qeyb weyn ku naqdan maamulka golaha deegaanka degmada laga dhisi iyo doglimada may leerahay dowladda koonfur galbeed in suurtagelidii ururada bulshada degmada waajid iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya si gaareenku kuma hadnagay doorku isuku lahaay mise may leerahay ku eedanaay isku qaadadii arrimihii doorashooyinka soomaaliya oo muddooyinka inka dambe isu door adag ku qaaday taasa may leerahay isu kamid talahay bulshada guud ahaan koonfur galbeed iyo bulshada reer waajid si gaareenku kuma hadnagay madaxweynaha insha allahu tacaala madaxweynahana booqashadiis iyo kulamadii sii socod doonaan haddii ilaahay raalla ka nagada waajid oo muddo siyaasan iyo ku badan iyo go-doomiyeen dhagarqabyaalka argagixisada al-shabaab iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed ee usu hogaamiyow madaxweyne abdicasiis laftagareen may waday dadaalo anka jarta sidii guutaan deegaanada koonfur galbeed gaar ahaan gobolka bakool
oo wadooyin iyo go'doomiyeen al-shabaab iyo unfur lahaytay socdaalka madaxweyne Cabdiciis lafta gareen ee degmada Waajid nimay qayb ku eega socdaal lagu ka jawaabo baahiyo haysta bulshada ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool Faisal Maxamed Isa.